xaflada furitaanka sanad dugsiyeedka sanad 2023 2024 ee dugsiga hoose dhexe ee Sheikh Cismaan Nuur ee magaalada Burcay ee xarunta gobolka Togdheer oo ka qabsantay barxadda dugsiga ayaa waxa ka soo qayb galay munaasabadda ee gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay dugsigani maamulaha dugsiga Yuusuf Maxamed Ducaale sidoo kale waxa hadalka iska daba qaatay macallimiinta iyo mas'uuliyiinta kala duwanaa ee ku sugnaa madasha muddo yar oo fura iskuulku halka nidaamkiisi iyo ardaydiisi iyo wixiisi marayaan inuu maanta ka mid yahay ama hormood ka gelayo iskuulada ifaya ee hoose dhexe ifaya fiikoodu muuqdo ee gobolka Togdheer waxa maanta farxad noo ah sanadkan ugu horeeyay oo sanad kale 2023 iyo 2024 iskuulku inuu eedkii ugu horeeyay imika yeeshay oo eedkii ugu horeeyay sanadkan uu yeeshay taasina waa guul iskuulka u soo hoyatay waa binaadeer iskuulkani dowladda waxaan u sheegaynaa ta sare ta hoose dadweynaha cid walba in iskuulka deerkiisa loo kaco oo wax laga qabto taasaanu doonaynaa in meel yuhu la faafiyo meel walba la gaarsiiyo waalidiintu kacdo oo iskuulka binaadeerka iyo dhibaatada dhulkiisii waa aragtaan tarxumana haysata waxaasina waa binaadeyr qaar waa xabaado qaar waa la iska tegay qaar maalin walba dudba soo weeraryana waa dhisanayna iskuulka in waalidiintu ogaato xaalkiisa iyo guddiduba oo loo kaco wasaaradda iyo ta sare iyo dowladda hoose iskuulada hargeysa dowladda dowladda hoose hargeysa way wada samaysa teeladeenan hoose ee burxo dayn baa sheegaysaa iskuul dowladeed oo wuxuu qabatee ma jirto waxa laga doonaya dee sida taa hargeysa dowladda iskuulada dowladda wuxuu ku qabatay dowladeenan hoosela ina iskuulada dowladda wuxuu ku qabataa laga doonaya marka arrintaa iskuulka ee binaadeerka aad baan ugu adkaynayaa dowlad sare iyo mid hoose iyo dadweyne in iskuulkaasi aanu binaadeer u ahaanin ee dunida ogaato loo kaco waxaanu waalidiinta u sheegaynaa qaadanaynaa dhismidda deyrka inaanu ka qayb qaadano hooyoy macaaney adaa idhaloo dhibtooday adaa dhabarkay saaray dhabtaada intaan ku seexday maxaad ii haystay hooyo abaal gudi maayo hooyo inaan kuu ducooyo mooye hooyoy macaaney randhiiska sharaftahay ruuxaanta midad quna maqnaataba ruuxaan tabaayay rarinkiiyo cadaaba kaa reeb ilaahay rawdiyo farjowsana kula kula rasuulkii markaa maanta waxaa ku tilmaama horta farxaddeeda lama soo koobi karo marka waa madal aad iyo aad u qurux badan waa xaflad aad u qurux badan waa xaflad aad u wanaagsan waanu idin hambalyaynaynaa horta waxaan idinku hambalyaynaynaa kaalmaha kala duwan ee aa gasheen iyo jaayisadooyinka fiican ama abaalmarinta uu iskuulkiinnu idin siinayo si uu idinku dhiirigeliyo waxbarashadiinna waanaanu garab taagannahay iskuulka haddaan nahay wasaaradda waxbarashada sida geyrkan looga dhawaajiyey maalin walba dawu noo yimaataa odaygu laakiin waxa muhiim ah mar haddii waalidkii fadhiyo maanta loo sheegay waa inaynu inagoo wada jira ka qayb qaadannaa deyrka iyo dhismaha iskuulka gabadhii waxaa halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay dugsiga axmed bulshaawi mm tv burca national electronics waa hoyga agabka elektroniga national electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda